أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورك صبحنمي أعلن سيدة ميديا يوا صبحنمي التلا داء خلوب حساسي اي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عيدا مدى أهل السنة والجماعة أو وير حوقن كدي لي أسكر كتيرسان عيدا مدى قرقر إسلام مركاسينا كقبس دقاري دقال إذا ما دي هالكاسي او جاي دوهاني محمد عبد الله فرماجي فاد ياسين ايا امينكا حسوق بان لو جيستي ورركا نغسو غاريا مغالا دو سمري بي عاسمة دقل مدوك ايا شيغ ايا ان هالكاسي كدا عاي وير اي سوقا دين عيدا ما كترسن كوا اهل سنة والجماعة عيدا ما دا اهل سنة والجماعة ايا وير الكاني كد دي للابا اسكري او كترسن عيدا ما دا غرغر او اي هوري هالكاسي او جيستي دولة فدرالك صوماليا سلامر كاسينا دانقار اي هالكاسي لو جيي حوغا اي هشي عالان سيدا ميديا اي هشي جيسا ان راق هوبايسان اي كتير سيهين حوغا قالو سنة والجماعة سلامر كاسينا ويرك كدب اي هوري اسي خاتين غاري عبد بلا اح او اي لا ادين دين عديقان كبهول او حرموين واح اروك قالو سنة والجماعة سيدا اي حقيجيان سراكيل كتير سنلامه امنيق قلمودو غاريق عبد بلا اح اي مركي هوري laga soo qaatay xoogaga ahlu sunna wal jamaa'a balse dib ayay ula wareegeen ayaga oo dilay qaar ka mid ah askartii wadatay gaarigaasi isla markaasina ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ayay halkaas ku dileen afayeenka maamulka caasimada Dhuusamare Bashir Maxamed Salaad Sanka ayaa sheegay in dilka askarta qaranka ee ka dhacay Dhuusamare uu yahay mid argagixiso oo lagu yaqaan kooxda al shabaab ciidanka amniga Dhuusamare oo ka jawaabaya falkaani fooshuxun ayaa ku howlan soo qabashada kooxdani arxanka daran cid walba oo qayb ka ah ama wax ka fududeynaysa sharciga ayaa la horkeeni doonaa insha Allah qil daba maharin iyo diinto lagu qaraabtaahay ayuu yiri qoraal uu soo baahiyay fayeenkaasi laamaha amniga magaalada Dhuusamare ayaa wali faahfaahin rasmi ah ka bixin falka dilka askarta halkaasii loogu geystay magaalada Dhuusamare oo ah caasimadda maamulka Galmudug ciidamada ahlu sunna oo dagaal looga saaray magaalada Guraceel ayaa saldhig weyn ka sameystay gudaha deegaanka Bohol oo aan sidaasi ugu fogeyn Dhuusamare isla markaasina markasta dagaal ayay soo qaadi karaan ciidamada gorgor ayaa halkaasii lagu dilay gaarigii Cabdi Bilaha ahaana horay ayaa looga sii qaatay dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ciidamada Puntland gaar ahaan ciidamada daraawiishta heerkooda kala duwan uga tacsiyeeyay shilka gaari ee ciidamada ku galeen inta u dhaxeysa qardho iyo garwe kaas oo ay ku geeriyoodeen lix askari oo ka tirsan ciidamadaasi waxa uu yiri waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa taliyaha ururka afraad ee dayax ee ciidamada daraawiishta Puntland gaasha la sare Mubaarak Maxamed Warsame iyo saraakiisha kale ee ciidamadaasi oo aan ugu tacsiyeynay geeridii Allah u naxariistay kaptan Qadar Cabdi Jalfis iyo shan askari oo kale oo shilkaasi ku geeriyootay ayuu yiri madaxweynadani ciidamadeena waa laf dhabarteena annaga ayayna inaga wada baxeen Alla jannadii ha geeyo askarta geeriyootay inta dhaawac ahna Allaha u booga dhayo ehelka iyo qoyska iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo ayuu yiri Saciid Cabdullaahi Dani fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore dhamaan umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan umada reer Koonfur Galbeed ayaan salaamayaa salaan kadib runtii adduunyadu waa meerto maalinta meel ay joogtaa waxaan aad uga xumahay maanta inaan markhaati ka nahay hab dhaqankan aadka u foosho xun oo lug la kacay gudoomiyihii hore baarlamaanka madaxweynihii hore state-ka oo waliba ahaa founders-kii ama dadkii saddexdii gobol sameeyay oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa gobolkiisa inuu aado isagoo ahaa musharax xiliban golaha shacabka oo waliba ka raadsanay cod beeshiisa runtii muhiimadu ma aheyn inuu kursiga soo helo laakiin muhiimadu waxay ahayd in meesha hata inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago dhaqanaad u foolxun waayay dadka reer Koonfur Galbeed aan runtii dhaqamada aan raali ka nahay oo aan ka aamusanahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo gali doono shalay gudoomi jawaare ayay ahayd maanta gudoomiye madaxweyne Sharif Hassan ayay joogtaa runtii qof ka mudan oo la ixtiraami laa gudoomiye iyo Sharif Hassan ma jiro mana u maleynayo siyaasiin ka mugweyn oo digniifle ay leeyihiin labadaas qof inay jirto haddaan shalay raali ka noqono in gudoomi jawaare oo ahaa laba jeer gudoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiisa ku fadhiyo inuu u tartamo aan shibka dhahanay maanta aan taaganahay gudoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha state-ka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay in dadkii uu shalay fursada siiyay oo xilbana ka soo dhigay oo u ogolaaday inay tartamaan oo hore reerahoodii ay kursi ka soo doontaa inay maanta hor istaagaan runtii waa taariikh xumo hadaanay dhalinyarada ee Koonfur Galbeed waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay
waxaan rajaynayaa dhaqan xudaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto. Runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba taytalka ama darajada uu ku gaaray, laakiin anaga haddaan qofkeena noo weyni ka noo yar aan hal kob u aan u wada gelino, runtii dhibteeda ayay leedahay. Waan ka xunnahay wax madaxweyne lagugu sameeyey, ma ahayn waxaad mudneed, ma ahayn wax aan raalli ka nahay haddaan nahay dhallinyarada, siyaasiinta, dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha fulinta kugu matalayay. Runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin. Waxaad ogtihiin 5 qofoodoo meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha ashraaf oo aan wada naqaanay. Aada ayaan uga xunnahay madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka koonfur galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan sameynin. Madaxweyne Cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore koonfur galbeed, wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan, wuxuu jeclaan lahaa in isteedka lagu soo dhaweeyo. Haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka, isla bildhinkii uu dhisay, sariirtii uu dhigay, xafiiskii uu qalabeeyey, calankii uu meesha suray isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday, runtii wax damiirka bini'aadamka iyo dadnimada ogolna maahan. Anaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey, laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aada u foolxun. Mana u malaynaa Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaan oo hore ama qof public figure ah oo state-kaas contribution ku lahaa in saan loo galo. Runtii micno ma sameynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano. Micno ma sameynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiino ayay muhiimaddu tahay. Haddaan diidi weynose qof walba meeshiisa ugu imaanaysaa. Siyaasiinta reer South West wax badan ayaan daawannay oo aan indhaha ka fiirsanay. Maalin kastana waxay ku imaanaysay qof ay ku imaanaysay. Maanta Shariif Xasan ay joogtaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo na fiirsanaya maanta inay la yaabinin waxaan u hadlayno. Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhiganno inaan shalay Shariif Xasan garab taagneyn, daraana guddoomi Jawaare ayaan garab taagneyn, maalin hore guddoomi Ruslan garab taagneyn, berina lafta gareen ayaan garab taagnaan doonaa isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo. Marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aada u badan ayaa ka taagan. Amni xuma ugu horeyso degmada Diinsoor waad ogtihiin, abaar ayaa ka jirto. Haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa, dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa, dadkii u hadli lahaa, dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaagay inay kuraastii golayaasha degdega ay soo galaan, deegaankii matalaya waaye. Dadkii la hor istaagay ma ahan keliya guddoomiye Shariif Xasan, ma ahan dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa, dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan. Dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaara inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya is saaxadaba laga saaro. Laakiin insha allah ma dhici doonto, anaga ayaa taagan, waana nool nahay. Siyaasadda haddii lagaa saaro ama xildhibaan la waayana ma ahan in siyaasaddii laga baxay. Madaxweyne Shariif Xasan madaxweyne uu taagan yahay, ilaahay ayaa og inuu ku guuleysan doono, waana aaminsanaha inuu kartideeda leeyahay uu ku guuleysan karo. Laakiin state-ka dadka hadda maanta joogo oo raalli ka ah wax kasta oo madaxweyne Cabdicasiis sameynayo, xataa qof qabto aan lahayn, war haddii la heli waayey dadkiisa inay la hadlaan, reerkiisa la hadlaan, ma waxaa la heli waayey dadka gobolka Baay ka soo jeedo, Cabdicasiis waa reer gobolka Baay, inay la hadlaan maa la heli waayey? War odayaashii dhaqanka baa la hadli waayey? War siyaasiinta saaxiibadiisa Cabdicasiis ma waxay garan waa inay dhahaan odayaashii ka horeeyey oo deegaankaas joogay ka xishow may ka sii waayeen? Walaalayaalo, ilaahay laga cabsado. Aniga muhiimadeedu waxay tahay haddaan is ixtiraami weyno oo la isku ixtiraami waayo dowladnimada iyo systemka aan jiro in qofba meesha uu joogo lagu ixtiraami waayo, taariikhda Soomaaliya meel xun ayaan ka gelaynaa. Dadka aan rabno inaan wax la qaybsano lama qaybsan doono. Galmudug ayaad ogtihiin oo Hirshabeelle ayaad ogtihiin, dad kale aragti duwan, kale mabaadii ah ayaa soo wada galay iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo. Laakiin anaga haddaan shaqadeenna ay ku dhammaato, aniga waxaan rabaa inay Xaniifa sameysaa. Senator Xuseen walaalkay aniga isku xisbinima nihin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate. Haddaan Xuseen aan ku tixgelin waayo aragtidiisa iyo qofku yahay, walaalayaalow see loo shaqaynaya? Anaga haddaan dhahno isku aragti waa inaan noqonaa, isku siyaasi waa inaan noqonaa, intay ku shaqaysaa waaye? Madaxweyne Cabdicasiis, waan ka xunnay waxaa sameynaysid, taariikh fiican ma sameynaysid. Waxaana kaa rajaynaa inaad khaladaadkaada aad saxdid, waqti aad weli haysataa. Haddaa laakiin aad sii xuweysid, ogow dhallinyarada kaa dambeyso beri aad waddadan aada u furtay, ma rajaynaa horta dhaqanka inuu noo dhaqan galo, ma rajaynaa. Laakiin dhaqanka aada samaysay waa dhaqan aada u foolxun, qofna ma jecla.
أنا ما أنت وزير أنا دام بري وزير خرا أنا نقدر وحنج على النبض إن أنا دكان كي يو مش أنا كنا ولا هاي أنا غن ولا هذا وزير دي جهرين واحترامه لكن حدي أساس دي عويسو قفنا مهلايو صدق أورهبو سياسة وامرتو سديد بلا يا كودمان ولا على وح كتك تمش عاد كنا ولا لهيت تك علنا ولا لهيت وجي كتك إلهي نكعبسو دام أنا ذكر هالكون فرجل بينه وحات رالي كتهين ويدون كي معناه سأ دبنا هذا كتيمت oo guriyada ugu tagtay inta dhiman waan hubaa inay u tagi doonto inta aysan idin tagin abdaysu waa hal qof waa hal muwaadin hal shakhsi ma ahan ina wax kasta uu sameeyo aan dhaxno aan ka cabsano fulinimada meel kuma geyso ina dulmi kasta aad halka ahatin aday ku keenaysa bari waa maasantii dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaato dalka.